waxa caawa jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska oo aad ay uga dhex muuqdaan jaaliyada Hirshabeelle iyo Somali Support Alliance ay halkan caawa xaflad soo dhaweyn oo u sameeyeen wasiirka dastuurka iyo federaalka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya Maxamed Qadar Tifow oo ahaa wasiirku deegaankan Ingiriiska balse halkan ku soo gaaray socdaal shaqo ayay jaaliyada Soomaaliyeed iyo halkan caawa ay gacanta furay ugu soo dhaweeyeen si farxad leh looma kala harin waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena waxa jooga dad badan oo dawladdii federaalka dawladdii dimuqraadiga ahayd iyo dalka ka soo shaqeeyay magac iyo maamuus kala umada Soomaaliyeed haday hooyooyin tahay haday aqoonyahanna tahay haddii ay tahay waxgaradka Soomaaliyeed caawa looma kala harin soo dhaweynta wasiirka rabaa inaan waco afhayeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Corneel Cabdullaahi Dullo oo caawa barnaamij habeen wanaagsan kula soo dhawaada muddo badan aan sugeynay wasiirka Baryaan buu joogay meeshaan inuu xafladda nagala soo qayb galo annaga madlayna maadaama howlo badan nagu soo socdaan nagu soo socda madaxdii dowladda gaar ahaan madaxweynihii Hirshabeelle nagu soo socdo iyo raggii madaxdii ka sarreysay taasaan u kaliftay inay muddo nagu qaadato inuu wasiirkeena dastuurka ee federaalka tifo aan dhahno nasug waxoogaa cashar isla qaadanno taasi muddeen ugu qaadato ugu dambeystay waxa uu ilaahay dhowrgeliyay in caawa halkan isugu nimaado iyadoo qaybta weynada ka qaadatay guddoomiyaha Alliance Ifraax oo howl badan qabatay waxaan leeyahay kusoo dhawaada habeen wanaagsan habeen qiimo leh habeen farxad leh madaxdii sharafta leh ee raggii nagala soo qayb galay weeyahay nuuradda waxaan leenahay maad Allah kaa gaarsiiyo odayaashana sidoo kale leenahay marka hadda waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga fulinta Hirshabeelle Maxamed Rashiid Cali Cusubleh sida uu afhayeenku sheegay haddii dawladda Hirshabeelle waxay ka soo qayb gali doontaa shirka Somali Conference waxay maan doontaa insha Allah bisha 9-keeda 12-keeda uu shirku soo gabagaboobi doonaa waa markii ugu horeysay Hirshabeelle labada gobol ee hadda ku boobay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe baahidoodu ay qof ka yimid dhulkaas uu si toos ah adduunka ugu sheego insha Allah waxa rajaynaynaa Soomaaliyana inay maaragtay waa dowlad wili urdun ah oo hadda bilaabatay waxaan rajaynaynaa waxyaabaha qabyada ah waxa kamid ah constitution-ka wadanku waa qabyo xuduudadu wili waa qabyo maxuu ahay sida cashuurta loo qaadi doono wili waa qabyo waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda dhexe inay sabarto sabarkuna ayada ka bilaawdo intay Soomaaliya ay si tartiib ah tilaabo after tilaabo ay u qaadi doonto waxaan markaa sidaas ugu rajaynaynaa dowlad goboleedyaduna ayaguna sidoo kale inay dowladda dhexe la shaqeeyaan intii ay la shaqeyn karaan intii waddanku uu meel ka gaarayo waxyaabaha qabyada ah ee dhiman laga dhammaystiri doono afarta sano ee soo socota insha Allah ra-iisul wasaare hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna duqa magaaladan London tiirka noo taagan adeerka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu ku soo dhawaado inta xafladan ka soo qayb gashay xafladan runtii qiimaha iyo qayaha leh aadan ugu faraxsanahay wasiirka cusub muxuu ahaay Hirshabeelle dastuurka iyo maxaa weeye dastuurka iyo federaalka aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay xafladan runtii lagu soo dhaweynayna waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahaay isagana arko sida xaqiiqdii loo jecel yahay oo wasiir marka horena ka tirsanay team active oo howla badan active ku ah Ifraax Cumre iyo madax u tahay kulli hogaamise marka haddana runtii waa ku faraxsanahay tallaabooyinka uu kor u qaaday sare u qaaday isagoo yacni way aragnimo badanna kaashanaya marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in isbeddel badan
laga dareemi doono yacni ku biiristiisa uu ku biiray golaha wasiirada ee Hirshabeelle asagoo isla markaasna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka muxuu ahaa Hirshabeelle dabcan labada horta ma la tilmaamaa ma sahla la qaataa markii wasiir la noqdo badanaa wasiir هذا لو وامي اوكي اوكي وما سنتين مركا هيرشبيله حقيقتي وحواي يعني دوله قبلات ان يعني قيمه جونيه له وحنا اسلايه هي ما سهل لنا يعني دولك او كفديه دولك معناها لو يقانو دولك هيرشبيله barwaaqadiisa iyo amaaragtii kulli rajada laga qabo horumarkiisa oo sahlanaan doona waayo waxyaabihii ka baayay badanaa waa haystaan warshadihii waa jiraan waxay u baahan yihiin kale in la kiciyo ummadii Hirshabeelle oo runtii active ah waa jiraan barwaaqo badan ayay haystaan haday tahay xagga wabiyada xagga badda kalluumeysiga beeraha xoolaha barwaaqo waa isugu tagtayaan isleeyahay Hirshabeelle kaliya waxay u baahan tahay in si daacada oo maaragtay yacni ay ku jirto wadaninimo iyo niyad sami in loogu adeego wax badanna waxaan rajaynayaa inay hagaagi doonaan markaas noqon doonto runtii meel aad iyo aad u qiimo badan waxaan yacni isleeyahay gobolkaas waa gobol kheyraadkiisa badan yahay waxaan rajaynayaa inay amniga iyo cadaaladana ilaaliyaan ku dadaalaan labada arrimood labada fure labada maaragtay يعني أباهم إن حوق السعر أو مدين عدالة لقو لغو أمني جنال السقو حقيق ذي هذي لباس عهير قلان هير شبه لو حان عاد ورجينا يا إنو نغن دونو ميل تسالي وقه ودنك الصومالي كله سلطان محمد حسين أيام كسولو وين هذا تكلاو حوي هير شبه اللي ندي دين بيهي نرالي كانا ilaa ibaar laga noqday Hirshabeelle markii madaxweyne la doonayay rag reer Hirshabeelle magaalada London laba meerood ba kala fadhiisteen labadaba waa la yeeray been sheegi ma yasi ba ka markaatay waxaan ku yiri idu ka meel isku tagen mooyaani kullaba ina goonidu ku imaado fadhina baan ku min dowma tagin labadii midba meel hor samaystay min dowma tagin labadii waan qadiyo ma tagin taas waxa ku tusaysaa in aan xeer beegtay tahay ama xeerka yaqaanayna to kan aad raac kan aan diiday ma ku tusaysaa waawa aa waxaan go soo qayb galay maadaama la isku looga duwaday ila lugta meed in la joojan caawada ku imiday taa waxaan caawa marti gashiinta iyo soo fidisay gabadhaaba soo fidisay khair la siiye saaka subaxii aniga orday toosay khair la siiye inta kale u tilmaatay tii haaji oo noogu yeerama sultaanka noogu yeerna aad iyo aad buu maatsan yihiin mid basta ku daraya waxa la yiri Hirshabeelle way diin tahay barwaaqa taala maxay ba yaala iyo badba taala barwaaqada iyo badda taalay iyo cun kooran mayso way ka kooran mayso waxa san loo baahan yahay inaad murq iyo maal kula soo baxdo yaa loo baahan yahay iyo wada jir kula soo baxdo loo baahan yahay oo dhisaa kuwiman mayso taas taweey ta wasiirka wasiirka waxaan leeyahay waxa tahay geed la qanaatoon gini yar oo la qanaata wali ma arag wasiir daadana anigu wali ma arag waa san nasiibka
wax kaa weyn oo kaa qaatay ma ka cabshid hadii aad weyday oo ilaahay nasiibkaaga ku siiyay horta waa nasiibka mid baa sa kugu dardaaraya anigu waxaa jira maskax kaa weyn kaa aqli badan kaa aqoon badan kaa waayarsan baa jira dhegtaada lagu qaban hadal maskaxdaada la gelini cajaladaada lagu duubi dabeenta taasaad ku dhaqaaqi ha ku dhaqaaqindii maskaxda marka lagu shubto ha noqono telefoonkii baskiyooga lagu shubanaya ha noqonin oo korbanay ku yimaada wuxuu ku yidhaahdo ha ku hadlin ee maskaxdaada iyo ilaahaaga la kaasho oo hadalka marka lagu dhiibeyna ku dhiibo la kaasho maskaxda ku shaandhee haddaad si shaandheen weydo ood la boodo waxaa ku taa sharab jab bay ku tahay urdad waa ku urdan dhari yaa geed la qaro koraya teed waa degi waxa noqoni geed biyihii laga joojiyey baad noqoni jirmuuse aan ku soo dhaweeyo mikrofoonka bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa ifraax oo ii suurtagelisay inay maartay isugu kaa yeerto ma sahlana dad in la isugu yeero ma sahlana waa hawl culus waxaan kaloo ku raacsanahay ra-iisul wasaareheennii hore Hirshabeelle sidoo u sheegay waa dhul qani ah gobollo qaniya weeye marka hal su'aala keliyaan wasiirka raba inaan weydiiyo dhulkaas ma hantinaysaan gacanta ma idinku jira waxaa weye nabadda iyo dhulkii inaad kontarooshaan oo gacantiina uu ku jiro ayaa muhiim ah waxaan rajaynayaa sidaasoo kale in gobol walbaba dadku uu gacanta ugu jiro mar haddii dalku gacanta kuugu jiro oo gobolku gacanta kuugu jiro khayraadkaaga adigaa iska leh mustaqbalkana adigaa iska leh marka waxaan idiin rajaynayaa guul waxaad ku dadaashaan dhulkaas aad ka talisaan inaad adinku kontarooshaan asalaamu calaykum waxaan rabaa inaan waco xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan oo la yiraa Sultan Khalif oo dadkii ugu magaca dheeraalandan kamida Sultan dhammaantiin iyo marti sharaf kaleba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasiir hadda soo dhawow jaaliyadu waa ku jeceshahay waad u jeedaa sida farxadda iyo qiimaha lahoo lagugu soo dhaweeyey xaflada waad aragtaa taas waxay ku tusaysaa maahan kaliga Hirshabeelle la jecel yahay Hirshabeelle in la jecel yahay ku tusaysaa marka waxaan ku leenahay soo dhawow jaaliyadda waxaan uga mahadcelinayaa dhammaanba soo dhaweynta wasiirka waxaan codsanaynaa marka wasiirku waa iga dambeyn doonaa sida aad wasiirku u soo dhaweydeen inaad Hirshabeelle oo dhan u soo dhaweysaan waxaan codsanayaa inaad Hirshabeelle waxaad ogtihiin Hirshabeelle waxay ugu dambeysay maamul goboleedyadii la dhisay dhisma ahaan iyo muuqaal ahaanna hadda inay ugu wanaagsan tahay maahane uguma liidato iyadoo ugu dambeysay ayaalaha Hirshabeelle lagu xasuusto waxaa ka mid ah markii la dhisay oo baarlamaankii la dhisay oo baarlamaankii guddoonkii uu doortay madaxweynaha madaxweynaha la doortay 7 maalmood gudahood waxaan ku soo dooranay aqalka sare ee xubnihii Hirshabeelle uga qayb galay ayadoo dowladihii naga horeeyo oo kale ay la rafanayaan isla weegii dambena waxaa noo soo bilowday aqalkii golaha shacabka ayadana waxaan ugu horeynay maamul goboleedyadii kale oo dhan intii ka dambeysana oon kolley tabarteenaanu dadaalaynaa dadaalku waa socoyaa wax badan baa kolley socda hadda jaaliyadda reer Hirshabeelle iyo saaxiibadiinba ilaan jaaliyadaha kale oo iyaguna saaxiibad la tihiine waxaan rabnaa Hirshabeelle in la garab qabto oo la gacan galo oo laysu taago siday u dhismi laheyd bacdama aysan horay sida jaaliyadaha kale u abuurmeen aysan u abuurmin waxaan codsanaynaa in jaaliyadda la dhiso oo haddii la kuriya guddiga fulinta ee hadda jooga ay isu xilqaamaan jaaliyadda dhammaan in la dhammaystiro qaybaheeda kala duwan hadday tahay golaha dhexe hadday tahay golaha muxuu ahay ururka haweenka dhalinyarada muxuu ahayay aqalka Eldoriska dhammaan in jaaliyaddii la dhammaystiro oo aad ka qayb qaadataan dadkiina waaya arag ahay codsigaas iyo jaaliyadda Somali diaspora UK dhammaantiinbiin aad ka qayb qaadataan sidii jaaliyaddaas ku dhismi lahayd codsigaas waan soo jeedinayaa
aan sida uu sheegay aan gudoomiyaha maxamed rashiid wufdiga Soomaaliyeed ee maanaya waxa la socda aan Hirshabeelle Soomaali dhamaanteedna xaflad bay isugu tagi doonta gooni goonina waa la soo arki doona waxaan codsanaynaa in gooni goonidaas tii Soomaaliyeedna waa ka wada qayb qaadanayna gooni goonidaasna in la soo amiro maxuu ahaay Hirshabeelle oo xaflada laga soo qayb galo duco adan Cali Jarmal oo aad wada garanaysaan inuu noo yimaado mikrofoonkana oo wasiir tifo waa soo dhaweeyneyna Hirshabeelle oo dhanna waa soo dhaweeyneyna waxaan soo dhaweey doonaa fil mustaqbal hadii Ilaahay yiraahdo dawladda federaalka wafdiga ka socdo ballaaran oo madaxweynihii farmaajo hor socdo na waxaan ballan qaadaynaa inaan u soo dhaweeyno si ajeeba oo Soomaali u dhantahay annagoon u kala harin oon qolo ahayn hadii ay dhacdo waxaa la yiri waalo gadaalaha loola digtaa inaad ka saysiin u malaymaayo waaladu waa cayaarahay ka mid tahay marka saddex dhibcood ayay guusheedu ku dhalataa laba markuu qaato labada nimo cayaaraysa laba markuu qaato midkood gadaalo ula jeesaha waa la roogsaha ragaa gadaashiisa taagan oo u sacbihaaya waxaa la rabaa haddii dawladdu timaado dadka lagu ribaynaayo oo la rabo waala gadaalaha loola digtaahay inay gadaal ula digtaan dawladdu waa shacabka Soomaaliyeed oo jooga Ingiriiska aan ballan qaadno inaan waaladaas wax ka jiibi doono haddaan nahay bulshada ka soo jeeda Hirshabeelle iyo saaxiibo ay Soomaaliya ku leeyihiin heer Hirshabeelle saaxiibo badan ay ku leeyihiin Ilaahayna toofiiqdahanna waafajiyo warkana raasin ragaa iiga dambeeya waxaan rajaynaynaa inay maaragtay noqoto xafladaanu tii bilowga ahayd tii weyneedna waa noo dhiman tahay waa odayaasha guurtiga ee waddankan Ingiriiska inaan u galo waxaan rabaa Yasiin bulsho inaan u soo u oo hadda caawa xafladda waxa iskale wasiir Hirshabeelle iskale haddana xilka uu haayo waa xilka loo baahan yahay in lagu xisaabtamo oo dalka maanta dastuurkiisa waa qabyo inuu si fiican uu dastuurka u darso si uu macnaha xubinta gobolkaas ku leedahay ummada ay ku leedahay federaalka ogaado waa laga maarmaan waa taas waa aan farin aan sii farayna asaga maxay yeelay wuxuu wakiilkayga ummadan wakiilkayga maxay yeelay shirarka waxa hadda galaayo wasiirka dastuurka waxaan arkaa in dad uu qaybinayo oo dadka shirinayay oo baarlamaanka laga soo doortay golihiisa dhexe hoose oo kii aqalka laga soo doortay inuu arintaas si fiican u tixgalo mar walba qoraaladeeda uu la socdo si uu awood ugu yeesho inuu Hirshabeelle xaq u leeyahay u soo dhacsho midda labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qaasatan gabadhan muxuu ahaa Ifraax iyo tiimkeeda maxay afhayeenka dhan oo Hirshabeelle tiimkaasu ka mid yahay marka sidaa darteed waa laga maarmaan inay abaabusho waa xaq maxay yeelay xubinteedii hadii afhayeen yahay in Hirshabeelle uu adeega la isweydiin maayo marka Hirshabeelle waa meesha loo dhaxmari doono gobolada meesha u tiran badan maxay hadii la aadaa galmudug la aadaa hadii Puntland la aadaa hadii guruwa qoy la aadaayo waa meesha la marayo waa saldhigi waya waa calooshi waan rabaa hadda inaan waco gudoomiyaha Somali oo Somali Support Alliance alxamdulillaahi rabbil caalamiin bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu dhamaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh oo qiimaha leh oo maqaanka imu gale oo caawa halkaas ugu yimid rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan u mahadsantiin waxaan rabaa inaan ka bilaabo ex prime minister Nuur Cadde oo wax badan nala qabtay oo ummada u taagan oo dib heshiisiinta Soomaaliyeed habeen iyo maalin u taagan waa u mahadnaqayaa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo suldaanka
إلهي قير هسي نبرارجي نودع عددك أنصوا وذا شقيني ما سوكو بكرعا وحن إذن كوكو ما عدنا قايا سيكال يلابا إما شدرين تيمكين أيضا ما عدنا شقا أي أهيد وقتك قاليقا عدنا سيسين وإذن ما عدنا قايا وحن ربعين أن أسو جوستو وزيركا xildhibaanka ah wasiirka federaalka wasiirka dastuurka federaalka ay Hirshabeelle maxamed xasan maxamed qadar maxamed tifow waa nin aad iyo aad asagoo da'yar ii la shaqeeyay aan wada shaqeynay qiimo gal ah igana mudan intaani in ka badan inaan u sameeyo xaqiiqatan dareenkayga caawo dadka yimid si aan caadi aan ahayn ayuu ii taabanaya dareenka anagoo soo wada shaqeynay magaalada Muqdisho qarax ka jiro aan aad ugu wada shaqeynay bay dhaba oo ka soo shaqeeyay dastuurkii xildhibaanada 70 xildhibaan oo gacantiisa wax uga soo qoray maxay tahay hal qarna habeen imaan oo ay garab taagnaa haday gaari tahay haday dhalinyaro tahay iyo haday waqtigiisa tahayba marka maxamed waxaan u rajaynayaa adduunyada inuu ku noolaado sharaf aqarna ilaahay cizzi siiyo asag iyo qoyskiisa maxamed soo dhawow ilaahay qaraxa ka ilaaliyo Hirshabeelle aad iyo aad ayay u nasiib badan yihiin hadii adiga iyo dad kula midaba aad ku jirtaan ana waxaan balan qaadayaa maadaama Hirshabeelle ay meel aan ka soo wada jeedna ay tahay maxamedna uu igu jiro oo runtii caruurteeda iyo la mid ah inaan ula shaqeeyo habeen iyo maalin si kaliya laab ah oo aan ka daalin hawshiina waxaan rabaa inaan inta ku daro wafdiga soo socda diyaar baan u nahay inaan soo dhaweyno cashada waxaan jecelahay inaan waqtiga cashada la jooga in hambalyada rana idin leeyahay dhamaantiin imaashada shaqo walbana waa wad qaban doona deegaan kastana waxaan rajaynaynaa isku duubni iyo isku xirnaansho iyo Soomaalinimo in lagu dhisi karo Ilaahay niyadeena isku soo dhaweeyo aad baa in kugu mahadnaqaya si kalgacaltooye leh xiriirinta media walaalkay maxamed dhamaantiin waa mahadsantiin wa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dayu maasantahay gudoomiye يا افراح هذا يوم سنتاي waxaan rabaa guntii gabagabadii barnaamijkan u dhawnahay waxaan jecelahay in aad isoo koobkoobtaan wasiirku waa noo dhiman yahay gudoomiyaha jaaliyaduna waa noo dhiman yahay waxaan rabaa inaan u caahada aqoonyahan wiish oo ah xubin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Somali Support Alliance warka laga ma gaaro oo waa la wada hadlay wasiirka maxamed tifow waxaan leeyahay gobolka Hirshabeelle hadda yaraan baa lagu yiri laakiin masuul baa ku saaran waqtigii dawladdii dhexe Soomaaliya jirtay barnaamij la yiraahdo isku filnaanta jirtay ee gobolada iyo dalka oo dhan gobolka kaliya ee isku filnaaday ee meel walba iskaga filnaaday shaqada iskaga filnaaday ee cuntada iskaga filnaaday ee dhaqaalaha iskaga filnaaday wuxuu ahaa gobolka Hirshabeelle hadda ogtahay iyo hadii kalaba wuxuu gaaray gobolka Hirshabeelle inuu gacan u fidiyo gobolka Banaadir oo inta aad qiyaasi karto la'eg ayuu ahaa gobolkaasi gobolkaas shaqooyinkiisa qofkii ogba og Hirshabeelle markii inta joogtaa ay shaqo wada gashay istaado konis ama xafiiska shaqooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu dhijin jiray gobolka shaqooyinkii ka banaana markii laga waayay Hirshabeelle qof shaqo u baahan waxaa kamid mashruuc ugu dambeeyay mashruuca briiska ee Lipsom waa haddaad aragtay qalimo meesha la yiraado ee Johor laga sii galay wadadu goolada ka galsho mashruuca saldhigiisa uu ka qodan yahay way runta marka aan ku sheego gobolkan waa ka soo shaqeeyay anigu iska wax u qabsata mashruucii suufkan wax ka guray ay warshada dharka ee Somali Tax lagu sameeyay waxaanu wada shaqeynaynaa suufka wada gureynay saraakiil Soomaaliyeed oo garab ku cas yahay bariga wadanid jiddo oo generala ay ku jiraan taliyaha qaybta Hiilweyne iyo kan deegaan lay oo labada gobolka Shabeelada dhexe degmada Balcad ka tirsan walaal waxaas iyo wax ka badan adiga iyo dawladda ku sugayaan ku dheeraan maayo dhinacaas waayo dardaaranka waa la qabaa dawladda nagu soo socota ee gudoomiyaha gudiga odayaasha bulsho oo noo sheegay prime minister ko noo sheegay cali jarmal oo noo sheegay diyaar baanuuna waa dawladdeeni dawladda dhexe waa dawlad goboleedyadeeni ama anaga ha noqoto ama walaalahin kale Soomaaliya dawlad goboleedyadeed ha noqoto sida uu sheegay gudoomiyaha odayaasha ee hadda nala jooga anagoo gacmaha is wada haysana oo Soomaali weyna ayaanu u soconaa airport-ka diiwaangelintii iyo kala habeyntii iyo kala hagaajintii dadkuna way bilaabatay waxaan ina leeyahay sida hadda aan gacmaha isku haysano waxaanu doonaynaa gacanta aan fidino geeskeed Soomaaliya inay is qabsato inaan waco Abdirashid عبد عروش افرح كسودو بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ما شاء الله وايدكم هذا علني ولا لا كسو قيب حلفدان يا ولا لا ابابلي
مانتين ولا لي الوادي ما هذا علني معهم هذا علني وسير برام نسر كيني هري وسيرك ولا شيء يفرح ماشين سوا باب شيء ما شاء الله يا ذي الله هاي رنتي ولا لا حد نوحي وذكرن إن أو يعني مهم تهي إن دولة هير شبل الله شقيه إن ريسوس بدن يا أريم بدن أكو شرا لي ريسوس السودان كشقي لكن وحي رقاب كل لصو صار الله يوم بالو بعيا قاب كاس لصو صار الله وحوى إن أمان كل شقيه حق وحبر شذا حق تعلنتي يا ربنا وعاسي إيو وسيرك رنتي فدرال كنا أرين تاس المهمة وتابل شذا مركب ولا لي الله عند إله إن أرين تاس شغنا إن شاء الله ما كبر دبينه رنتي حلف الدم ولا لي سوء بابلنا رنتي مركب وادي مر لبادي مرسد حد وادي ما هذا علني أنا وعبد الله الشيخ حسن عرو إنه لور كلمة كثيرة هذا سو مناسبة حفلة ده أنا أسأل لابتو وحد أسأل وين هي وسيرك صاحبك walaalkay siyaasigeega tifo wuligay waa wasiirkay ugu horeeyay adduunka inta ku noolaan saaxiibano wasiir noqdo amla anoo ku xiga ma qaan ma garan waa aqoonta aan u leenahay in badan baan wada joognay in badan baan wada shaqeynay in badan baan wada hadlaynay wuu ka durugsan yahay Hirshabeelle annaguna ka durugsanaantaasan u rabnaa waxaan rajaynayaa intuu Hirshabeelle soo dhaafo oo maamulada ku xiga haday wax ka qaldan yihiin la saxo madaxweynaha mustaqbalka ummada Soomaaliyeed inuu noqdo Ilaahay ka rajaynayaa wuxuu yiri durus iyo qoraal diirin baan sidee waxaan rajaynayaa in xawaan ku doogsade wuxuu yiri dhanba la isku dirmid ka ugu dooroon leh oo tiifo daadhinayo hoganka wahaayo waxaan rabaa inaan waco gudoomiyaha dhalinyarada iyo sportska saaxiibkii Umar Soomaali weyn kum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhiyo dhan baan salaamayaa waxaan kala salaamayaa ninka sadaga meesha fadhiyo wasiirka waxaan kala dhashay aniga asaga laba walaalana kala dhalay runtii anoo iska yara kaftamaya ortada runucada aan ku salaamayaa iyo madaxda meesha wada fadhiido dhan maarta gudoomiye waxa ku salaamayaa adigaan salaamullaah iyo kulligii wada salaamayaa qeyrta runtii waan kugu hambalyeynayaa maarta arintan aan wado maarta Hirshabeelle iyo wixii ka horreeyo dhan aan qabatay runtii abroad of you runtii waxaan xasuustaa maanta qof kulamid ah adeerkay gacantay qaban jiray tifo wallahi alcadim wuxuu ahaanin asaga ka karti badan oo karti maanta kartida uu leeyahay mid la mid la ayuu lahaa waa ku salaamayaa waana ku soo soconaa Hirshabeelle maarta waa kula garab galeynaa insha Allah jaaliid Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska Cabdullaahi Maxamed Aadan salaamullaahi ku soo dhaw kadib waxaan salaamayaa dhamaantiin salaam kadib runtii Maxamed Tifo sida horeba loo sheegay wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo furfurcoon oo jaaliida ka tirsan maxamed tifow shaqadan oo maanta masuuliyadda halkan uu caawo la fadhiyo oo Hirshabeelle uu wakiil ugu yahay dastuurka arrimaha federaalka ka hore jaaliyadda aanu aan gudoomiyaha ka ahay la soo shaqeeyay jaaliyadan wuxuu geliyay waqti badan dhaqaale badan ayuu geliyay maxamed tifow wuxuu ku leeyahay jaaliyadan sharaf weyn buu ku dhaxleeyahay ee UK runtii maxamed tifow runtii ma aha nin dhalinyaro inta meel tagay shaqo iska doonta ma hayne isaga oo ma taqaana wax aas sameeyay oo sida bulsho loogu shaqeeyay yaqaana ayuu gudaha aaday runtii qaab guftiin uu ku tagay iska ma tagin markii horeba qaabkii uu ku tagay waxay had qaab ay jaalid Soomaaliyeed UK ay la socoto oo wakiil uu uga ah runtii anagu markii waxay farxad noo ah runtii oo mar labaad iyo mar saddexaad buu uga hambalyeynayna aan rajaynayna inuu ku guuleysan doono mas'uuliyadda ballaaran loo xilsaaray waxaan anaga ka jaalid ahaan anagu aan ku faraxsanahay inuu jaalid Soomaaliyeed UK mathalayo inuu nin anaga naga tirsan yahay inuu noo soo shaqeeyay oo jaalidan u soo shaqeeyay in sumcad iyo karaameyn kala duwan uu ku leeyahay magaalada London haday noqon lahayd iyo gobolada haday noqon lahayd UK ba dadka Soomaaliyeed ku nool Maxamed Tifow wuxuu ahaa nin la yiraahdo oo very famous ah oo active ah oo runtii ma taqaana mudan mas'uuliyadda maanta uu ahaa mid ka ballaaran mudan way runtii waxaan rabaa haddana inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka wasiirka dastuurka federaalka dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkay Maxamed Qadir Tifow inuu ku soo dhawaado oo cashadan caawo loo sameeyay waxaan leeyahay ku soo dhawaa wasiir salaam alaykum
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مركو غوريسا هذا هما سنتين قدهان جاليد الصوماليات وأنا جاوب نفتي جا كتر سنة سيد قدومي جاليد وكده واجي وحرب هنا هل كان ما دعيني سلام وقدره نكسلامه برا مينستر كي هوري نور حسن حسين نور عدة رونانتي يو سلادين هل كان جوكتا أخوي هندا دنيارادا هوينكا وداياشا لفنبر كوا جاليدان ما أنت هيرك أي جوكتا سو جارسيي دمانتي نوعدك السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي نحربا إنا بل إيجا قدو انتان مركو غوريسا سلام ديران وإذا كاقو وضو مدحدة هيرشابي اللي وقو غوريا مدحوين على عبد الله عصبلي مدحوين كوحيقينكا علي حسين قودلاوي قدوميها بارلمانكا دمان حلبان لدا وزير دا الشعب غير هيرشابي اللي وحنيدكو سلامي إنا وحيدكو سلامي يان سلام تسلامك سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحورت سجارة وجمد علينا يا جودة هان جاليد الصوماليات UK يمد جارة هند وهرشبة اللبا رونا هانتي أنت حفلة ده سوق بقى بسي أنت كسوق قريب كشيء هرمود وجو تاعي ولا شيء إفراح عمر سلط ورنتي واحدا نسوق ده شقيني جاليد ده هيك إمام تجوكتو ده كلف دبر كوا كجورتو مركا أنت كسوق قريب قاطن أنت كسوق يبغى تورن وهذه ما هدعلينا يا وأنا إذا كم ما هدعلينا هنا حفلتها نروح ذا بدن لا أنت أسكتي وربائنا بالوحير وإن هذا كسي وربحين أنا وحكي مد دلكي سوماليا جارهان ديجان كير شبل وقت بدن هل كان سكون مغناي وهل كان لقد واجي وذا قرينا ديجان كير شبل إن ويا هاي ديجان خيرات بدن استراتيجية runaanti marka afiiriso dowlad goboleedada dhisan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle qaab istaraatiiji dowlad goboleedka Hirshabeelle meesha ay ku taalo ee maabka uga yeelan ee gobolada ee diriska la tahay waa istaraatiiji waa ilaa waxa isku xireysa goboladii dhexe ilaa xuduudki ilaa caasimadii dalka waxaana diris la wada tahay maamul goboleedyo oo runtii iyo gobolo caan ah qeyraad badan way leedahay wabiyadii warshadihii beerihii wax walba oo yaani qeyraad Ilaahay ugu tamaneystay runaantii mid aanaga iska joos gareyna ma ahan oo iska doorana ma ahan mid Ilaahay noogu maneysto waa deegaankaas Hirshabeelle waxana nagu waajiba in Ilaahay ugu mahadcelino wa ama bi ni'mati rabbika fa hadith in qeyraadkaas Ilaahay nisi ugu mahadcelino anaga Ilaahay naga dhigo kuwii wax ka soo saara laha runaanti waxa kala to laga dhawaajiyay deegaankan Hirshabeelle la yiraahdo in uu yahay deegan yaani ummada Soomaaliyeed oo dhan sida hadda walaalkay wiisha uu ka dhawaajinayay isku filnaasho gaaray oo runaanti ka soo qayb qaatay wax walba oo Soomaalida ee Soomaali ahaan yaani horumarkeeda runaanti taariikhdu kulli waa la socotiin rag odayaal oo qabiiraan la fadhiyo deegaankaas waxa ku yaalay hadda dagaaladaani ka hor iyo dawladii dhexe meesha kaliya ee iskoolka ilmaha aadaayo ee magaalada Muqdisho ee iskuulaadka aadi jireen waa meesha kaliya uniformkooda laga soo sameeynaayo warshadii looga soo sameeynaayo yaa ku taalo oo waxa ku yaalay sokorti dalka warshadii Snapiasa odayaal badan waa fadhiyaan oo yaani xogaal ah intaasi waxa waa Hirshabeelle xaq waxa ku leedahay ummada Soomaaliyeed oo dhan hadii uniformki wax ku baraneysin wax lagu soo wada bartay ay soo saari jirtay sokorti dalka wax looga cunay jiray oo shaah looga cabi jiray ay soo saari jirtay yaani awal waxay ku leedahay ummada Soomaaliyeed oo dhan en runaanti annaga hadii aan yaani ku magacaabanahay oo noola xil saaray en horumarinta deegaankaas waxa laga mamarmaan ah jaaliyada Soomaaliyeed ee UK maamul kan waa urdun maamul billaaw ah waa yaani wax walba u baahan yahay tala tusaale everything u baahan yahay maamul kan wuxuu maamulada kale ugu diwanaa doonaa biidnillaah in qof walba oo Soomaali ah oo yaani horumarka Hirshabeelle jecel inaa tala ka dhageysano oo aan warbixinno ka dhaasiino wax allaale waxaan ugu la talayaane insha Allah taala ku dhaqmi doono waxa rabaa inaa wax yar
سلطان سلطان كوركي سان وحير أن أن يعني أن وأقبله رنتي الدعاء ده ورتو وندعي إله أنا أقبله أن مدة ثلاثة سلطان مر كان يحل كان لقي مجا عاوي ووزير كأرماء تصور كأرماء فدر على لقي مجا عاوي هذا شغله حكوا في عنده واحد مر كوجو عسبيين إن أعداد كأهلي جواها كوك على تشتو مر كوجو الرئيسي ودور رئيس كرتان أقول يعني هذا سوماليات مر كوجو الرئيسي ولا إيه مجا عاوي وحكبي اللاوي تلو تستور إيه فدرال لبه أدوذ كليهين لكن وهي أديس كده بدو دل كنا فدرال وقاتي أريمها تستور كلو يراء وقبصدي ورق أقول يعني هنا كلف ديستي رقاس لو يراء ده وحن كل شيء كاستي وأنوي ديستي عاونات بل أقانتا إنت شرعي قوليهين أو إينا يقو عاويان تاسنا وحقولي جيدا تلاذا ميشا سيكسو باللاواتي أو عدنا عاين تستوركا فدرال كسيدي وكاليتو ما داما فدرال كدال كتنن أوكو عسوبيا هاي هادانا أقوي هنو حاجيرو دولادة فدرال كسو شقيي أما وحكسو بارتين أيغا نفتقوز مقالدة مقدشي جوغان والافر دي سني وحانوي دي سني عاوينات دا فدراليزم كا ما شاء الله واحد بدن أي أي نجاح قبترين وأقوانتو ذا أوقف إيدي سن مركم مرول با جود أهان هيرشبل وحديار أطهاي تركستو أو مواد سومالي وسوجي ديو هنا يقادتو قار أهان وزارة دانج وزير كا هاي قفل با أو شرعية قانة فدراليزم كو حكي قانو أو تلاكو درسنايو ويأفران تهاي مرول بنا وحسود وينا أنت تلاذ وأنا أحسن لو سود وينا مرك سلطان ساسا أغاني ساسا وحكب الله وتبه وتتشي إلا هذا لو كوجود جرنا وحكى لي توجرو سيدا أكتهن دلكو فدرال والنقضة دولة جوالي دي كأورمي فدرال كان إنه النقضنا بليون يساقو بحي أو بل وحاسو مالي دي اترا هذا قف بكو بغول أوتاليس قف كمركو جرنيا هاي وحلقا يابا إن لغوي ماذا لغوي راد محاكو هاي هرقب وربر استمارا أو في عنعون قفينو كوي ماذا لغوي راد سنجبيل شاح لكرسو يعني قف بكو بغول أوتاليسو arinta federaalka ah aan ula jeeda hadda wadiiga iyo wax aan qaadanaa waxa ay federaal wax laga yaabaa in dad badan ay shaki ka qabaan qaar ah hata marka la sheekeysto waxay ku leeyeen war federaal anaga federaal ma ka bixi karno waxa federaal noo keenay war waxa ku jirta qof buu ka boqol u talisay shalay dagaal la dhacay dagaal ahli ah dhacay dawladda kumiil gaar ah lagu keenay mandate waxa la siiyay gaaban waa suuweysi hadana dawlad kale lagu keenay mandate la siiyay waa suuweysi waxaan ku jirnaa qofkii buu ka boqol ku talisay bal hadda federaalkan meesho nala gaara aragno waa wadanka dhana federaal uu noqday yaana laga shakinin mandate uu leeyahay waxa laga yaabaa in mandate kaas oo federaalkii aan ama success ku noqono ku guuleysano oo abadiyan dalku federaal noqdo ama in haddana la yiraahdo federaalkii nooc aan ahay oo hadda Soomaali ay qaadatay ma ahan bal nooc kale aku fiirino dadkuna waxa waay waa kala fikrad duwan yihiin dad badan aan la sheekeystay qaar waxay ku leeyihiin qaar federaalkii ku faraxsan yihiin Soomaalida qaarna federaalkii ka shakisan yihiin qaar waxay ku leeyihiin dawladaha ugu awooda badan ee adduunka Mareykanka waa federaal Jarmalku waa federaal Talyaaniga waa federaal waxay ku leeyihiin federaalka fiican qaar ku leeyihiin qaarna waxay ku leeyihiin anagu federaal ma aqoonimba waxa laga yaabaa marka dadkii waa kala fikrad duwan yihiin in federaalka macnihiisa aysan faahfaahsanayn waxaan ku jirnaa marka xaaladii ahayd marba wax baan lagu fiirinayaa qof walbana deegaankiisa in oo yaani oo dhistaa wax meesha ku jirto waa adiga oo Soomaalnimada ilaalinaysid qaranimada madax banaanad ilaalinaysay laakiin waxa la rabaa in deegaankaaga aadan moogaanin oo deegaankaaga aad dhisato tii Soomaalnimada dawladda xaleenahay oo dawladda qaranka magaceena ku taagan taas ayaa noo mataleysa waxa kale oo jiro sida ogtihiin dastuurka dastuur markay Soomaalidaana ay maqlaan waa shaki badan laga muujiyaa dastuur markii la maqlo xalli aniga Islaam aanan waxa dastuur noo keenay dastuur waxa laga yaabaa dadka luqadaha yaqaan oo joogan erayga dastuur asalkiisu waa Jarmal waa luqad Jarmal ay ka timid erayas ahaan ah waxa laga yaabaa qofka miyiga jooga daadiraad oo dastuurka qaranka saan ma qabo wuxuu ku leeyahay wax gaala wada wax macquul ma wax gaala wada naga dhaqaaji laga daadiraad turniyo kale
xeerka reer hebel u yaalay maxuu ahaay haddaad tiraahdo wuxuu ku leeyahay saas iyo saas waa xeerkaasi xeerkaas la isku dhaqan jiray af soomaaliga dastuur waa xeer inaa xeer yeelano oo xeerna kale dhicinaayo aan yeelano oo qof walba uu dhowraayo oo xeerkaas qabanaayo annaga inoo fiican tahay marka maaqaan waxaa is leeyahay ama erega dastuur ee dadkii dhibay ama la bedelaaho bal xeer la yiraahda si dadku u fahmaan ama aan ka shaqeyno erega dastuurka in lagu hoos qoro hadda markaa aragta buugga dastuurka waxaa ku qoran dastuurka qaranka dastuurka iyo xeerka hadii lagu qoro qofka miyiga jooga uu fahmi lahaa laakiin erega dastuur aada shaki badan dadka ay qabaan wax gaala waa ay ku leeyihiin middaada kaleeta dastuurkan waa xeer dadka ay ku heshiiyeen waa xeer adiga iyo aniga nawada dhaqaayo oo noo dhexeeyo na kala ilaalinaayo waxaana la yidhahdana aftiyaa loo qaadaa maxaa kuu diiday inaad ka qayb qaadatid oo fikradahaada aada soo gudbisiisid oo aada tiraahdid waxaan waa qaldan yahay naga dhaaf waxaan waa saxsan yahay ha lagu daro aftiyaa loo qaadaa markii la leeyahay waxay tahay in dadka laga talageliyo war maxaa qaldan maxaa ku jira oo qaldan maxaa ugu jira markii laysku afgarto oo laysku waafaqo kadib ayaa afti loo qaadi doonaa laakiin hadda wili waa qabyo qoraal wixii hadday qabyo qoraal yihiinne wax qabyaha haddaa maqasho waa wax ku dar wax ka dhin inaad aqoontiina uga faa'iidaysatiin oo aad wixii biri wax xeer ku qaban doono oo adiga ku qaban doono aad u aragtid ayaa ku juri karo oo qalad ah haddaad sixi kartaa haddoo qabyayahay mar afti loo qaaday oo dalka dhan lagu dhaqaayo maxaa qaban kartaa waxba ma qaban kartid marka dastuurka especially hadda waqtigiisa haddoona sii anfacaa dalku waxoo yeeshtay dowlad goboleedyo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe maxaa kala celinaya waxaa kala celinaya dastuurka waa haddii dastuur dal lahayn waxa waaye dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe qors ku galayaan laakiin markii dastuurkaas afti loo qaado lagu heshiiyo dowladda goboleedka waa la yaqaanaa awoodaha ay leedahay dowladda dhexena waa la yaqaanaa awoodda ay leedahay hadda dadka inta badan waxay ka dhawaajiyaan dowlad goboleeda isku taagiysa dowladda dhexe iyadoona la qabiilaynin oo qabyaalad lagu salaynin yaa annaga waxaa lagu kala bixi karaa dastuurkaas dastuurka wuxuuna siinaa wixii aa xaq u leenaa wixii aanan xaq u lahaynna dastuurka naga celinaayo haddaad dastuurka akhrisana waa ku qoran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xaquuqda ay kala leeyihiin ayaan dhaweyd shaki yaraa soo kala dhexgalay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeel yacni shakigaasna wax kale maahan waa dastuurka maxaa dastuurkan dowlad goboleedka Hirshabeel ee xaq u leedahay maxaysan xaq u lahayn dowladda dhexe afar awoodood dowladda dhexe lagama taabtaan waa dastuurkeena ku qoran tahay afarta awoodood haddaad si fiican u macaansato aad diibli u fiirisana waa afar awoodood oo yacni soomaalinimo ku salaysan dowladda dhexe in lagu roonaanayo maaha laakiin soomaalinimadeena ku salaysan qodobka 30aad iyo qodobka 54aad dastuurka awoodahu ka hadlaa awoodahaas oo ka hadlaayo dowladda dhexe awood leh haddaa maqashidle oo awoodahaas dowladda dhexe la siiyey mid madaxda hadda joogta loogu roonaanayo maahane waa mid soomaalinimadeena oo namatelaysa waa awoodda koowaad ee dastuurka uu siinaayo dowladda dhexe number one waa gaashaandhigga gaashaandhigga haddaa maqashane qarannimadeena matelay soomaalinimadeena mateleysaa waa ciidan qaran oo magaca soomaaliya ciidan qaran maamul goboleed ma lagu magacaabi karaa waa maya afarta awoodooda dowladda leedahay number one ka tahay laakiin dowladda looguma roonaanin waa soomaalinimadii matelay ciidan qaran gaashaandhig dowladda dhexaas kale qodobka labaad waa waaxda socdaalka jinsiyadaha waaxda socdaalka jinsiyadaha annageena matelay soomaalinimadeena matelay qarannimadeena matelay oo ah baasaboorki baasaboor gooniya ma dowlad goboleed yeelan karaa waa maya waa soomaalinimadii hal baasaboor anaga wada dhexeeyo calaamada qaranka saaran waaxda socdaalka saas bay dowladda gaar ugu noqotay qodobka saddexaad waxay tahay maamulka lacagta oo dowladda dhexe ay leedahay awooddaas maamulka lacagta waxaa laga yaabaa markii maamulka lacagta la yirahdo inay dadku fahmaan maxay hadda Hirshabeel la qaylinaya marka haddii maamulka lacagta la yiri canshuurta dalka dowladda maamuleyso canshuurta maaha maamulka lacagta haddii lacag lasoo samaysanayo dalka oo rab inuu dalka lacag soo samaysto yaa xaq u leh oo soomaalinimo ku mateli karo oo ogolaansho kusoo samaysan karo magaca federaalka dowladda dowladda dhexe xaq u leh
Soomaalnimu ku mataleysa shir Soomaaliga iyo dhanay keenaysa deeqda loogu talagalay magaca Soomaali lagu soo qaaday oo la keenay yaa maamulayo waxa maamulaysa dawladda dhexe maxay ku maamushay maxayna ku soo gashay waxay ku soo gashay magaca Soomaalnimu ku soo qaaday bangiga adduunka salaahan lacag siinayo waxay ku soo qaaday magaca Soomaali wax walba waxay sii waxay u qaybinaysa markaas dawlad goboleedada mid afarad waa wasaaraha waa arimaha dibadda arimaha dibadda dib la daa u fiiriso Soomaalimada inay matali safaaradahan hadda adduunka ugu wadaa loo dhan magac ay ku joogan maxay tahay Soomaalnimu ku joogta intii intaas ka sokeysa dawlad goboleedada askale xaqiiq u leh afartaas awoodood ayay dawladdu aan la yiri maamul ma aheyn mid iyada lagu runaanay inaad taas oo fahantiin aad u jeclaa lahaa mugdiga shabeelada Hirshabeelle iyo soo kale dhaxgalay iyo maxaa la yiraahdaa dawladda dhaxane xaqiiqdi wuxuu ku saleysan yahay sharciiga waxa laga yaabaa dadka qaar inuu u fahmaan in Hirshabeelle dawladdan dhahay duminayso dawladdan anaga dooranay xildhibaano doortay oo madaxda hadda joogta dooratay waxaa lagu soo codeeyay dawlad goboleedka Hirshabeelle dawlad goboleedka Galmudug waxay ka yimideen maamulada marka dawladda dhexe waa dawladeeni laakiin waxa mugdiga riskana soo kala dhaxgalay waxay tahay sharciiga dastuur oo dalka leeyahay dastuurkaas aan ku wada dhaqanno wax kaleeto oo yaani shaki kale ma jiro in la qabyaaladeeyana raali kama nihin Soomaalinimo iyo sharciigaas aan ku ogol lahayn waxaan rabaa inaan idigu soo gabagabeeyo kulligiin aad u mahadsantihiin guud ahaan jaaliyadda run ahaantii waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo guddiga fulinta ee isxil qaamay ee jaaliyadda Hirshabeelle oo guddoomiye u yahay Maxamed Rashiid oo runtii u diyaar garoobeen sida madaxda ku soo dhaweeyaan ayagoo isxil qaamay soo dhaweyntaas aad iyo aad uga mahadcelinaa madaxdina waan ugu soo fooleeyihiin 8-9 iyo meelahaas ay imaan doonaan waana waqtigana aad u kooban yahay inta ay joogi doonaan hadii Ilaahay raado marka aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa soo dhaweyntan qiimaha leh oo runtii anigoo ah marna walaalkiin marna wiilkiina aad ila jeclaateen waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina waa mahadsantihiin waqtigoo gaaban darteed asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka dastuurka ee federaalka saaxiibkay maxamed qadir tifow oo caawa halkan loogu qabtay casho sharaf taageera ah barnaamijkeenni intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa aad ayuu mahadsantihiin